And how can you know what is the no good? So, I can see that what I did FF2 well in the idea and infection can is in the socama. How can eggs to tell when 2 could be drained? But only 3 times 2 minus 5 divided by 2. What I thought 3 times 2 is 6. 6 is a shanker goy, 6 is making a shanker goy, no? Sorry, half of sorry, half pay no soap. So, I say in a lot in a brother. What I lay at the F of figures, at the H of figures, Ulegay, square root of figures plus 3, evaluate H of say 3, H of minus 4, H of 0. Achis will be here. And function is gonna function notation can F one gala can F one gala can L one gala can M O number 0 is a star. All the use you as to all the malabar. I have fuck a lot of the figures for gala can. But I'm gonna have a question. Function can he see never is so alien. Function can he see not so alien. One pipe was square root of 2x plus 3. Halley never do they have AD, sir? AD, so Halley never raba H of 3. How can I guess to tell him handy that 3? 2 times 3 and right. Balas 3 or square root kalagasa. Two more can 3 could for no, I'm sorry. Well, Lihness the Hugay was Sagal. Sagal, he came a cup of who cup high what 3. Although he screwed the boss of a mess for number. Or screwed the flame, what till the local chair is screwed for 9 as a silly. Man, still the local chair is screwed for last night. Balas tira de loche las cuatro nine buenas siete. Porque va balas o menos me mexi yela, la que va balas en ese calen. Porque en uba han la que fue calen san wey, en la sola hay lumen tras. Habe de bide mhan gata, h of minus 4 ban hay san. H of minus 4. H of minus 4. Mhan ula gana mel, kasto ega su talo, mhan ku bedarena, minus 4 bin ku bedarena. En 4 kas, imi kawa mhan wa do min ki ban dina da la sola wey. And you can tell me what I do, Minky. Can I move up? Range give over. Behind the other, and how can I run that square root of Pampedania? 2 times minus 4 barlina, plus 3, and Maca 2 minus 4 over 2 minus 8. So the Nova Luginia, Mahaka and also Bahia, Rock and also Bahia minus 8, here plus 3 with Calagoya, 8 can minus go 2 in. Minus 5 plus 1. What are you? Main or any? Tira is square root kakuchirta. One negative of main or. No more in the fork, girl, no hundred percent on a dear law and imagine number by number. Marka, madame, who saw behind number the square to cover her, calculated a so hard, oh giri. No go so sorry, no go so sorry. Mad error, go so sorry. Which you remember. مستحيل الحلو يا مكان مركا لو مين هو ماينس فور هو هل كا واحد الأرض يكون يعني سؤال مهم وعشرة صار صار عنا فرينا نقول نقول نسأل دير له ما دام فور ماينس فور مركا يلو كوب دراني والنيجاتيف روت صار صاري إذا سنو معناه فور is not the domain of this function أفر function كا domain ما why the four could loom him and three and loom him be so on over. Why three of him could be drenny and Panda, any faction could be drenny or has over his real number boss over. Three could loom him boha. Like him four could be drenny, imagine number boss over home and five real number. Said rather four could loom him umaha. And in this situation, the best also had dinner a day. Had this local horse say you see you know all some of this over how color. 4 divided by 0 is over 1 defined. What is 0? 0 is a domain. But the function is a domain. Faction kuma ku chechab yahay qiimaha marka lagu bedesho hooseeyaha 0 ka dhigaya labadaas ima faction ka domain uma aha inta ka hor domain beeto labada qorada xusnaada wala madii waa
qiimaha aan numberka marka lagu beddesho negative root soo saaray weliba root kala soo sheegay la sheegay way square root ka haddii ku kuyib root ahaan lahayd marka ay wadaadeen bas 72 kuyib root ka saar marka 72 kuyib root laga saaray waa minus 3 waa caadi soo ka baxa laakiin kan ka baxayna waa kay square root ka waxa weeyaan waa 4 root ka waa 6 root ka waa waxa la yiraahdo f root iska marka root ka f ka am handle negative ka wata iyo nambarka hooseeya 0 ka dhigaya labadaasiba functionkii u noqon maayaan domain inta kale domain noqon habadaas wax weyn badaas wax bad muhiim weey waxayna dul waxayna bartay in waxayna fikir naga siisay in inaan ardaygu nambar kasta inuu domain yahay aan ogaanin inuu maxaan la ogaado oo nambarada qaar uu domain yahay qaar baa aan domain u noqonin functionka kuwa uu noqonayo waa inaan soo sheegay walaan habada caadana ka ay gala shaqeeyay bladawdeen halka soo markaysan habada caada waxa ay eegtaan bismillaah h of 0 bari marka bal iyada maadaama inuu ka hor wax ka fahmay h of 0 bal 0 inuu function kan domain u yahay iyo inaanu ahayn baydi sheegsan marka shaqeeyay halka arday waxaan ku hayaa h of 0 baan ku hayaa is equal to baan haye halka ayga soo saala maxaan dhigaa 0 baan dhigaya oo waxaan oranayaa 2 times 0 plus 3 baan oranayaa square root kibeen gelinayaa 2 times 0 waa maxay waa 0 0 na 3 baan gelinayaa markaa leedna maxaa soo baxay radical 3 baa soo baxay waana decimal ka saarnaa 1.73 soo baxay idinka ka saarnaa ku deenayna maxaad ka fantay 0 function kama domain buu yeeyay soo ma dadku u soo saaran eegatay boosif square root soo saar. Way soo negative soo saar. Sadrade 0 function ka domain buu yahay. Marka waxaan ku baranay evaluating functions ka tusaale in li xiyo tobnaad bin waxaan ku baranay evaluating functions kuma ka saan xagga raba idin sharaxay aad buu muhiim u yahay xisaabta marka la joogo waayo ardayga dadan evaluating of functions gelinay de shaqo ma baqan karaan waxa arday sabta ku adkayna waxa kamida evaluating functions kaadu calaamad yar khaldo minus yar adu khaldo hadii intani ku aadatay isku dhufashada xisaabka ma shaqeyn karo waxna ma sii wadi karo marka hore maxaan aynu baranay adeen soo celiyo waxaynu baranay evaluating functions se function key evaluating lagu sameynayo qiimaha lagu siiyo un baa lagu bedelanaya hadii tiri lagu siiyo meel kasta ka staara tiri ma dhaasa hadii minus 7 lagu siiyo meel kasta maxaan dhahay maxaan dhahay in aga staaro minus 7 baa dhiga saw qiimaha aynu ku bedelanaynaana waa domainki ka soo baxayaana waa rangeki hadaan afki casri ku sheegno kan aan ku bedelanayna waa inputki kan soo baxayaana waa outputki hadaan si kale u sheegno kan aan ku bedelanayna waa bill imageki ka soo baxayaana imageki buu noqonayaa saas inu insha Allah maxaa hore caaban functions ka waniga aad u soo shiraacnay domainka bill imageka image range waxa ay waan kala saarsaaray marka insha Allah ta'ala inaad xisada fahanteen baan filayaa 10ka ama maxaa ardayda asxaabtaada u share gare oo la wadaag si magarana cyber ardayda ay uga faa'iideystaan intan xisada xisada tagta kulmi doono waa macallin maxamuud cali aadan idin leh assalaamu calaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh